muursade muursade inaad hadashiinba maba idiin banaanaba waxaad tihiin qabiil dhan oo wada uraya, waxaad tihiin dad nolosha ka dhacay, guryihiina tixsi sanka lama geli karo. War waxaad tihiin dad dhintay. Qofka muursadaha 30 daqiiqo markuu joogo maqaar baa ka soo uraya, jismigiisa uraya, waa qasab inuu jeebka catar ku wataa. Muursade maba maba idiin banaanaba inaad hadashiin. Dadka caadiga maba ku jirtiinba. You guys are not normal. You guys are not normal. Aad baad u uraysiin. Disiis baa qabtiin, disiis. Cudurro waxaa qabtiin halisa. Ma fahantay? Yaa Cumar, xaliir soo dhawow. Marka aniga waxaan hadda muursade, aniga waxaa waaya haddii aniga aana joogi lahayn muursada ninka ugu taariikhda badan wallaahi inaana been idiin sheegin waa Maxamed Qayna Afrax. Gabadha reerkeenna u yar xataa kuma kuwaalatay dhamma, laakiin waa dad hawiya ma fahantay oo nala dhashay, waa xushmeynaynaa ma fahantay. Goorma adiga dharka iyo waxa barataba, goormaa dhar baratay wariyaa, goormaa dhar baratay? Surwaalka wato waa maqaar, kastuumada wato waa maqaar, naagihiina waxay wataan kastuumooyin maqaara ekfashin. Asbuuc walba ekfashinaa laga daaweeyaa naagaha muursadaha. Awooga afraad wuxuu u dhintay ur, ma garatay? Wuxuu u dhintay ur, awoogaha ur u dhintay dadka ma awoogaha wuxuu u dhintay ur, awooga ur u dhintay ma fahantay? Waxa waay aniga awoogii Allaha u naxariistay libaax karwaaya la dhihi jiray 7 sano markuu jiruu libaax jiray, ma garatay? Adiga awoogaha taariikhdiisa marka lagaaga sheekeynayo waxaa lagu leeyahay awooga ur u dhintay. Adiga Ilaahay ka baqa laguma dhaho, ee waxaa lagu dhahaa niyo nadaafadaada ilaaliyaada dhimane laguma wacdiyo, ee waxaa lagaa wacdiyaa nadaafadaada. Aniga dadka waxay dhahaan Carlos Ilaahay ka baq salaadaada dugalaaka, adiga waxaa lagu dhahaa Ilaahay ka baqa qubeyso, Ilaahay ka baqa qubeyso, riya waa ku ogahay. Nadaafad darro haddaad dhimato, nadaafad darra u dhimanaysaa, haddaad dhimato nadaafad darra u dhimanaysaa. Farmaajo Ilaahay hadduu ka baqayo shaarbaha iska xidhay gar haddiista, markaas aaminayna annagi maba tukaday weligaa farmaajo tukaan ma aragta.